xuska maalinta cuntada adduunka oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay 12 gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliland, isla markaasina ku soo bandhigayay wax soo saarka beerahooda ee dalagyada kala duwan. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland, wasaabka gobolka Togdheer, madaxda golaha deegaanka degmada Burco, guddaha wasaaraddaasi ee gobolkani Togdheer, iyo madaxa u tiro badan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay hadalladoodii. Wasiirka wasaaradda arrimaha beeraha ayaa wuxuu qoondeeyay in xaflad lagu qabto Burco oo ah xarunta gobolada Bariga. Wasiir iyo maher halkan waxaa idinku diyaaray maanta beeraleydii ka kala timid gobolada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awro, Tuuga Gebiley, Maroodo Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoode, Sool, Aynabo, Oodweyne, dhammaantood wasiir waa kuwa kaa fadhiya beerleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Beeraleydan si keen keentay xafladdii ay soo marayneen wax soo saarkale yimi oo doonaya wasiirku inuu baxo oo madaxweynuhu u diray ayaa keentay in la soo badiyo oo 14 laga dhigo si uu guto tii kale. Beero badan baa Buuhoode ku yaala wasaaradda beeraha. Waxaanu doonaynaa, waxaanu isleenahay wax badan baa beeraha Buuhoode ka qabsami doona. Waxaan ka socdaa iskaashatada beeraleyda dibiroweyn kana tirsan degmada Baki. Waxaanu halkaa keenay maaha waxaanu cid ka soo hirgisanay, waa wixii aynu la soo baxnay inaynu waxaanu haysana muujisanaana inaga ayay sharaf iyo milgor iyo gobonimo ay noo tahay. Waxaan ku dhaqan karnaa wax inaynu waxaanu haysano adduunyada u sheegno oo dhulkaaga waxa lagala soo baxaabaa loo baahan yahay. Marka dowladda iyo beeraleyda iyo maalqabeenka marka gamcaan la isqabsado ee la yidhaahdaan dhulkeenna waa qaniyaan wax kala soo baxno, horumar baynu gaadhayn. Gobolka marti gelinaya runtii shirkan waxaan leeyahay waxaa joogtaan dhulka ugu weyn Soomaaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax soo saarno. Daa dhulka aynu xugala soo baxnay dee wasir waadna aragtaa inaanu u yeelan qudaaraha iyaga dhammaantood, annaga iyo haddaan noodweynan iyo haddaan magaalooyinka kale ba nahay. Saasaa waanu dee usii wadnaan dhulkayga xugla soo naxnaabaan doonaynaa. Waanu mahadcelinayaa dhammaan beeraleyda halka fadhida. Wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awooddeeda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii halabuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa. Dhammaan beeraleyda ka soo qayb gashay maanta xafladdan ee ka timi gobollada, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax soo saarkii badnaa uu soo saaray. Waxaan leeyahay Burco waan ku soo dhoweynayaa inay wax beeraan. Ninka waa laga baranayaa, waxaan leeyahay ku soo dhawaada beeraha. Kale waxaan u mahadcelinayaa dhiirigelinayaa iskaashatada beeraleyda gobollada kala duwan ay ka yimaadeen. Waan soo dhoweynayaa gobolka Togdheer, ayaan ku soo dhoweynayaa xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay biidnillaah halkaa ka wada inaad sii laba laabtaan wax soo saarka. Waqti baynu gaari doonaa haddii Ilaahay idmo aynu inagu waxeenna isku filaashaa gaadhno. Isbeddel badan iyo waxqabad badan ayaanu kaa rajaynaynaa haddaan nahay gobollada Bari ee Burco ugu weyn tahay. Sanadkan aan ku bilaabay maxay ahayd Burco si aan dardargelin iyo dalbadkadalahay wuxuusisheeg xoga tusaalayn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo intii ka timi gobollada lixda gobol ee kale, maanta shanta gobol ee kale ee beeraleyda ahayd. Beeraleyda halkan maanta isugu timi ee soo bandhigtay wixii ay beerteen, in aynu gacmaha fidino oo aynu wax beerano, samirno oo dhulkeenna u samirno. Dalal inaga maxaa ahayday cimilo xun oo inaga shicib yar ayaa waxay gaadheen isku filaansho xagga cuntada, isku filaansho inuu gaari doonaa xagga cuntada. Sida aa sheegteen ee laga dhawaajiyey Burco iyo dee gobolladan Bariguba waa dhulka ugu weyn weeye Soomaaliland ee waxna laga beeri karo. Waxaan odhan lahaa hala dadaalo. Cabdiamin Cabdulaahi Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Star, Burco.
awladaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group